waxaan leeyahay saleebaanow adigoo kale kama hadla siyaasad adoo kale kama hadla qaran iyo hawshiisa horta anigu waxaan ku bartay adoo dubarkii carruurta ay ku yaqaanaan timir cure laba maalmood internet ku jiray baan naga baxsatood naga carabtay waa tiri kulmiyaha dib ugu noqday waa lagu xiray adoo alaab dhacday lagugu hayo oo ay jiintu inama yar roo ciyaal oo ay jiine ay ku iriyanayaan iyo askari ayaa lagu soo xiray maxkamadan ka damiinta gudoomiye sidaad sheegtay xisbiga wadani baan ku soo dhaweynay baa tiri sheekh salabaan maalintii haddaad soo dhaweynayseen maanta mamarku kulmiye tegey ayuu idinla xumaaday gudoomiye ku-xigeenka xisbiga wadani ee gobolka saaxiil oo shir jaraa'id ku qabtay halkani ayaa waxa uu ka hadlay dhaliilow maalinnimadii shalay u soo jeediyey xogeeyaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga kulmiye sheekh salabaan siciid cali waxaanu gudoomiye ku-xigeenka xisbiga wadani uu sheekh salabaan siciid cali uu ku dhaliilay in waqtigii xilalka kala duwan uu ka soo qabtay xukuumadda xisbiga kulmiye uu geystay falal musuq maasuuq waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi halkan waxa aanu imiye oo aan halkan kelmad ka odhanayaa nin xalayto caytamayey oo dagaalla ku baaqayay oo la yidhahdo sheekh saleebaan oo berigii hore masaajidada ka ducayn jiray makana siyaasi sheegta saleebaan waxaan leeyahay saleebaan uu maadigaa siyaasi sheeganaya saleebaan oo inagu waynu iskaranaynaa maadaa siyaasi sheegan karaya maadaa qaran wax u taray oo wax ka hadli karaya qaran ka hadli karaya maadaa laascaanood ka hadli karaya maadaa dagaal iyo dhibtiisa ka hadli karaya saleebaanow siyaasadda waad ku fashilantay waad ku fiilgarowday inaad iskaga hadhaabay hayda anigu haddaan adigoo kale ahay waan dhuuman lahaa wallaahi waan dhuuman lahaa waxaan leeyahay 2017 ayaad xusbiga wadani kusoo biirtay maalin uu ololaha leeyahay xilligii ololaha maalin uu ololaha leeyahay baad nagu soo biirtay waa lagu hanjabay waxa lagu yidhi car 3 maalmood oo qura ku sii jiray wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa lagu katiinadaynayaa waa lagu xidhayaa hanti dhowrna waa lagu gelinayaa laba maalmood internet ku jiray baad naga baxsatood naga carabtay waa tiri kulmiyaha dib ugu noqday intaasaad ku simantay haddana waad iyadoo lagu xidhayo lagu eryanayo ayaad soo carartay waxaa tiri war meel unigu amaamiya waa la eryanayaa waa la xidhayaa gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka saaxil baa lagaa dhigay waad carartoy ilaa aad sababaad cararta waad soo noqotay waa lagu xidhayadoo alaab dhacday lagugu hayo oo ay jiintu inama yar roo ciyaal oo ay jiine ay ku eryanayaan iyo askari ayaa lagu soo xiray maxkamadan kaa damiintay weli damiinkaagi wuu igu qoray anigu igu qoray weli damiinkaagi saakan iska soo jaraya imkan iska soo jaraya waxaan leeyahay saleebaanow adigoo kale kama hadla siyaasad adoo kale kama hadla qaran iyo hawshiisa horta anigu waxaan ku bartay iyadoo dubarkii carruurta ay ku yaqaanaan timir cure wallaahi billaahi tallaahi iyadoo ciyaalku iyo dumarku ay ku yaqaanaan timir cure oo aad diinta iyo awqaafta tahay oo aad timirta iibsataabaan anigu anigu ayaan anigu ku bartay oo igu kaa horreysay waa ninka timir cure la yidhahdaa waa kii marka waad ku fashilantay waad ku faylgarowdoo deedee adigii rogaga iibin jiray waxaan ku wadhay waxaa lagu magacaabay maareeyaha kaydka shidaalka iyadaan cid ku garanin oo aan kulmiya ku aqoonin oo waxaa tahay la garanaynin baa ayaa maareeyaha lagu magacaabay 3 bilood intaanad haynin baad hudheelkii ka soo horjeeday haama ee la odhan jiray biyo dhacay ayaad iibsatay markaasaad duumisaad aalad ka dhigtay oo imika uu kuu shaqeeya maareeyaad lahayd baad soo iibisay maareeyaad lahayd baad soo xareystaad waran ka soo iibisay hantidii kaydkaasay ahayd hantidii haamahay ahayd kii hadli lahaa ma tihid waxay la yidhi wuxuu yidhi aday fadaladaadii cadiina hays fadeexadin waxaan ku leeyahay saleebaanow didibso mar dambe adoo xusbiga wadani wax ka sheegaya haddaan ku maqlana wallaahi billaahi tallaahi bay talmaygan gacanta gelinaya waxaa tahay baan dadka u sheegaya gudoomiye sidaad sheegtay xisbiga wadani baan ku soo dhaweynay baa tiri sheekh salabaan maalintii haddaad soo dhaweynayseen maanta mamarku kulmiye tegey ayuu idinla xumaaday oo aa siyaasad ku kala duwanaateen ayaa dhaliishiisa uu idiin soo jeediyay haddaad xisbiyada mucaaradka tihiin aa ka soo horjeedaan miya siyaasiba maaha saleebaan nin siyaasi sheegan karaba maaha waan ka baxay waan ku noqday waan ka baxay xusbigaygii baan ku noqday waan ka baxay madaxweynahaygii baan ku noqday waxaan ku idhi nin siyaasi sheegan karo maba aha totali siyaasi maba sheegan karo gudoomiye sidaynu ognahay sheekh salabaan siciid cali wuxuu ka tirsan yahay xisbiga kulmiye waxaanu ka mid yahay saraakiisha ugu sarreysa xisbigaasi miyaan la odhan karin waxaad dafiraysaa xilka uu ka haya xisbigaas iyo sidoo kale inuu yahay siyaasi xisbigaas oo weliba kasoo jeeda gobolka saaxil waxbu ku gaar ka hayaa xisbiga kulmiye kama bixi karo saddex goor buu ka baxo saddexdii goorba waa loo hanjabay waxa la yidhi carbax car mana bixi karo awooduu ku baxana male xisbiga wadanina waa kaanti dhowrka ku gelinaye taarka gacmaha kaaga maroojinaya waw asbuulkiisu fiican saaxiib wadkeeshi sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay
waxaan ku shubtay xil ma furan 10 dollar baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa